بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته كلام وعن وناغسان داوديال كوسو دواداه برامجك دعدين كعالم كاهي تي في غا سومنيوس حرونتا او كليه هي مغالدا موقدشا عاصمه سوماليا وحنا دي سو جيدنيا اني عبد الكافع عبد الله قدبدا برامجك دعدين كعالم كاد كو داون دونتا نا وها كاميدا الديبان كاترسان بارلمان كا انغريس كا هيا هورركا كوبدا عاغتا هي ادون كا فيفا وها او كدلبداي هين باريتان لوو سميهو ايديمها لو جيدنا هيو دلكا قدر dadka ka shaqeeya daryeelka deegaanka ee dalka Lubnaan ayaa 10 kaara waxay ku rideen habada Hamina Tariyamka dadka reer Zimbabwe ayaa maanta waxay u dareereen doorashada xood bixinta ee dalkaasi ka dhacaysa maxkamadda ku taala dalka Ethiopia ayaa waxay xabsi dheer u dirtay nin lagu qabtay haraga shabeelka malaayiin kamid ah dadka reer Hindiya ayaa waxay walwal iyo halis galay muwaadinimadooda inay waayaan qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawadayaal ku daawan doonta barnaamijka dhacdooyinka caalamka ah imin kara ku soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan xildhibaanka darsan dalka Ingiriiska ayaa waxa uu ururka kubadda cagta ee adduunka ee FIFA ka codsaday in baaritaan lagu sameeyo heedeymaha loo jeedinayo dalka Qatar gudoomiyaha guddiga hoosaadka dhaqanka iyo ciyaaraha ee baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa ka dalbaday xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee FIFA in uu bilaabo baaritaan madax bannaan oo lagu sameynayo eedeymaha la sheegay in Qatar ay baalmartay xeerka uu yaalo xiriirka kadib markii ololaha ay ugu jirtay martigelinta tartanka koobka adduunka ee 2022-ka iyo in kale Domen Coles ayaa waxa uu sheegay in eedeymaha culus ay baahaysay wargeyska hadda Sunday Times ee kasoo baxa cadiga Ingiriiska inay yihiin kuwa mudan in baaritaan madax bannaan ay ku sameeyso FIFA ay hormuud ka tahay si loo ogaado xaqiiqda waxa ay tahay waxa kale oo intaasii ku daray oo yiri hadii Qatar ay baalmartay xeerka waa in la ciqaaba wadiga sare ee qabanqaabada tartanka koobka adduunka ee 2022-ka ee dalka Qatar ayaa eedeymahaas qoraal kaga falceliyay ay soo saareen waxa ay yiraahdeen waa been dhammaan heedeymaha wargeyska The Sunday Times uu baahiyay wargeyska waxa uu sheegay in uu helay qoraallo sir ah oo muujinaya in guddiga qabanqaabada ee Qatar ay shirkadda Mareykanka ee ka shaqeeya ay shirkadaha Mareykanka ee ka shaqeeya dacaydaha iyo saraakiil hore oo shaqeyn jiray wakaaladda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da ay u kireysteen sida ay sumcada uga dili lahaayeen dalalkii tartanka kula jiray gaar ahaan Mareykanka iyo Australia waxaana wargeysku intaasii ku daray inuu jeedada ololaha laga lahaa ay ahayd in labada dal laga faafiyo dacaayada in aanay martigelin karin ciyaaraha koobka adduunka ayna shacabkooda daneynayna labada dalba hase yeeshee deymahaasi waxa beeniyay mas'uuliyiinta dalka Qatar Qatar ayaa waxay ka guuleysatay dalalka Mareykanka, Australia, Japan iyo Koonfurta Korea tartanka ay ugu jireen martigelinta tartanka koobka adduunka ee 2022-ka. Dadka reer Zimbabwe ayaa waxay u dareereen doorashada cod bixinta ee dalka Zimbabwe. Dadka reer Zimbabwe ayaa codkooda ka dhiibanaya doorashadii ugu horeysay ee dalkaasi ka dhacday tan iyo markii Robert Mugabe xilka laga tuuray bishii November ee kal ee sanadkii hore. Waa markii ugu horeysay ee tan iyo sanadkii 1980-kii ay dalkaasi ka dhacdo doorasho ay magaciisa ku leedahay warqadaha cod bixinta. Sabab dhaadheer ayaa dadku waa bariga horeba galeen kubanaan qof oo goob joogayaal caalami ah iyo kuwa maxalli ah ayaa ah dalka jooga oo doonaya inay doorashada si haboon u dhacdo ninkii Mugambe xafiiska uga dambeeyay horeyna ah ay jaalka u ahaayeen Emerson Mnangagwa ayaa hunguri ka hayaa inuu kalsooni ka helo xukunkiisa oo uu sii hayo talada dalka Zimbabwe dadka la loolamaya ninka ugu cadaa doorashada waa hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee MDC Nelson Kamisa labada ninba waxay ballan qaadeen inay dib u kabayaan dhaqaalaha dalka oo ragaadiyay xukunkii Mugambe
أحد يهيا مغان قاوة وحا ولغو يدي يهي كميزا هين وهشي سلاق لأي مدحويني يهوري كدي مركي ومن قاوة ومقام با سيد دور حولا هو شاقاي إنو مشرح أو تاقير سن يهي ويهي حزبقاه معارض كا نيلسون أحد يهيا مغان قاوة وحا وكو يدي يهي كميزا هين وهشي سلاق لأي مدحويني يهوري هدل كاسي روبيت مقام با yar mugambana haa si duru xul ah u sheegay in musharaxa uu taageersan yahay uu yahay hoggaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Nelson Kamisa dawdayaal wali waxaan gudaha uga jirnaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka ah ee TV-ga Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa ka daawanaysaan wadabada ahaa in kugu hayna barnaamijkana waxaa ka mid ah maxkamadda ku taala dalka Ethiopia ayaa waxay xabsi dheer u dirtay nin lagu qabtay harag shabeel wariyaha Cabdi Badal Maxamuud Yuusuf ayaa hino faahfaahinaya qodobkani maxkamadda ku taala dalka Ethiopia ayaa xabsi dheer u dirtay nin lagu qabtay harag 10 shabeel oo ka mid ah shabeelada waddankaasi dalka Ethiopia maxkamadda ku taala ayaa xukun 2 sano iyo 6 bilood ah ku riday nin lagu eeray isagoo wada harag 10 shabeel oo laga yaabaa inuu asagu soo ugaarsaday ninkan magaciisa lagu sheegay Cali Usako Hussein ayaa sidoo kale lagu helay isagoo wata xubno ka mid ah shabeelka booliska gobolka Oromia ayaan kala cadeen in ninka isagu shabeelka dilay in kale waxaase la sheegay in muddada xabsigaasi intaas kasii badnaan lahayd hadii lagu cadeyn lahaa inuu isagu soo dilay shabeelka ugaarsiga noocaan oo wax iska caadi dalka Ethiopia dawladduna waxa ay la tacaashaa sida ay uga hortagi lahayd ugaarsiga Salim Tedera oo ka tirsan hay'adda u dooda xuquuqda xayawaanaadka ayaa sheegay in ugaarsiga aanan ruqsad loo in Salim Tedera oo ka tirsan hay'adda u dooda xuquuqda xayawaanaadka ayaa sheegay in ugaarsiga aanan ruqsadda loo haysan oo mamnuuc ka yahay Ethiopia balse dhawaanaan ay soo badanaysay dalka Ethiopia in laga ugaarsado xayawaanaadka kala duwan dhib kama jiro sharciga waxa uu ka jiraa dhaqangelinta waxa yiri sidaas Salim Tedera dadka ka shaqeeya daryeelka deegaanka ee dalka Lubnaan ayaa waxay 10 kaara ku gureen badda Minetariamka inay 10 kaara ku ridaan badda si wax lagu qabto xashiishka tuuran magaalada ay ku nool yihiin waxa sadhaba in arintani ay ka dhacday Lubnaan ayna koox walaalaysa daryeelka deegaanka oo ku nool magaalada Sanyaa ay falkan ku kaceen rajada ay qabaan ayaa waxa weeyahay inay kaarayaashan badda lagu guray ayna noqon doonin kaliya kuwa loo dalxiisayaasha soo jeeta ayna sidoo kale noqon doonaan kuwa deegaan ahaan ku habboon oo shacabku u abuuri doona kalluun ay ku noolaan karaan badda Minetariamka dad fara badan ayaa sabtida isugu soo baxay si ay u daawadaan kaarayaasha oo badda lagu gurayo laguna daadinayo meel xeebta u jirta 3 kilomitir waxaana halkani noqon doontaa meel ay noqonaysaa seeraha ay heleen dadka quusaha waxaana ay noqonaysaa oo kale meel kalluunku ku tarmo ayuu yiri Kamil Kobasar oo ka mid ah ururka ururada daryeelayaasha xeebaha ee Sanyaa oo u sheegay wakaaladda wararka AFP waxaanu rajo weyn ka leenahay in dhirta biyaha ka dhex baxda ee badda gunteeda ku taala si dhaqsaha ay u qarin doonto kaarayaashana taasi oo suurtagelin doonta yoolka ururkeena oo ah in la sameeyo seera badda gunteeda ku yaala oo noqon doona mid ka duwan muqaalada xeebaha Lubnaan ee xashiishka ka soo baxo bisha January ayaa waxaa soo baxay muqaalo muujinaya xashiish tuulan xeebaha dhanka waqooyi ee magaalada madaxda dalka Lubnaan ee Beirut laakiin hawshaani ma ahan oo kaliya mashruuc lagu daryeelayo deegaanka ee waxa laga dheehan karaa ujeedooyin kale waxaana ururkani si kasta kaarayaashan ugu dajiyay dhanka dalka waxaana dalkani kaarayaasha ugu dajiyay dhanka dalka ay xuduuda kala leeyihiin dalka Israa'il sida uu sheegay Kosar waxa sidaani loo yeelay in loo muujiyo diirnaha loo qabo Falastiiniyeenta
مواطنين وضع دولة الهند يا هيا دابا ليس كه مواطنين تا لوغا ساري هافر مليون هو روح ودقنا قبل كا وقوي هندي كويا لا اي امازون دولة الهند يا هيا دابا ليس كه مواطنين تا لوغا ساري هافر مليون هو روح ودقنا قبل كا هندي كويا لا اي اعظم ديوان كغران كاه مواطنين تا إلا دابا عيها يا وحا ليس كو قران يهينا دادا عدين كرا دادا عدين لوهينين إنا يقبل كاكي مادينا لبي يلبا أفر يلبا تنكي ماج سنة دي كون إيا سقال بغولا تدباتن يكو دي حيلقاسو أي دلك بنغالا ديش الأساسي هندي يا هيا وحي شاكتا إن هنانك لغو ترقرايه إن لغو سوساره مهاجرين تشرع دردا كو جوكتا إولا شاي دلك بنغالا ديش إلا سيودي دورو لكن arintan ayaa waxa ay abuureysaa cabsi in dawladda ay si gooni ah u bartilmaameysanayso dadka laga tirbadan yahay ee ku nool gobolka Azam mas'uuliyiinta gobolka ayaa waxay ku baaqeen in arintan ay rabshado horseedi karto ayaa sheegay inaysan jirin dad dib loo celinayo si degdeg ah si kastaba mas'uuliyiinta ayaa waxay sheegeen in hanaanka codsiga uu yahay mid wax laga bedeli karo dawada yar qodobkaas ayaa u dambeeyay barnaamijka raadiyinka caalamka ee TV ga Som News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa ka daawanayseen waxaan idin soo jeedinayay anigu Cabdi Kaafi Cabdi Cabdulle tan iyo tan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.